qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Baladhawo ayaa si rasmi ah u soo dhaweeyay go'aannada isdaba joog ah ee qaateen mas'uuliyiinta dawladda Jubaland ee ku aadan arrimaha xal u helidda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale qabashada doorashada madaxweynaha dawladda Jubaland oo dhawaan la filayo inay ka qabsoonto gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dawladda Jubaland. Bulshada degmada Baladhawo ayaa carabka ku adkeeyay inay garab taagan yihiin dawlad goboleedka Jubaland isla markaana aysan ogolaan doonin wax kasta oo caqabad ku noqon kara habsami u socodka nidaamka dimuqraadiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubaland mowqif uu ku soo qaatay golaha wada tashiga qaranka runtii ka Jubaland ahaan anoo afka dhalinyarada ku hadlayo arrinkiisa waa soo dhaweynaynaa. Jubaland haddii xor u ah doorashada inay qabsato horan u qabsan jirtay gobolka Gedana waxa ay Jubaland buu ka tirsan yahay. Wixii marka laga soo tago wixii Jubaland gudaheeda isku haystaan danta guud markay imaado state-kii hadee maxay ahayd madaxweynaha ninka ugu sareeya waa asaga. Wixii asaga uu qaatay baa noo qaadsan ka dhalinyar ahaan gobolka Gedo waxaan taageersanahay mowqifka asaga ah, waxaan taageersanahay xildhibaanada soo socda oo maxay state-kii imaado ee madaxweynaha amaamirtiisa qaatay, waana soo dhaweynaynaa Jubaland-na doorashada iyada xor u ah. Marka mowqifka Jubaland iyo dhalinyarada Jubaland iyo gobolka Gedo iyo maxay ahayd state-ka Jubaland kulligood waa isku mowqif. Magacaygu waa Sharmaaki Diiriyo, waxaan joogaa Baladhawo. Go'aanka ay qaateen maamulka Jubaland waa soo dhaweynaya, maadaama ay jirin doorasho oo lagu heshiiyey doorasho loo dhayay, maadaama ay jirin waa soo dhaweynaya. Macnaha go'aanka ay qaateen Jubaland waa go'aan wanaagsan. Haddaan rabo Baladhawo waa soo dhaweynaya. madaxweyne axmed madoobe maamul goboleedka Jubaland ful jaajar markay noqoto xasan iyo axmed madoobe markay noqoto aniga wacalmiye daaroodaana axmed madoobaan la jiraa ful jaajar. bismillah, magacaygu waa maxamed axmed xasan oo jooga degmada Baladhawo. waxaan soo dhaweynayaa go'aanka ay qaateen maamul goboleedka Jubaland. waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha go'aanku qaatay mudane maxamed axmed islaam. haddaan nayre Baladhawo, go'aanka ay qaateen Jubaland waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.